ha soo dhawaada oo ku soo dhawaada hay'adda caafimaadkeena oo wanaaga macluumaadkeeda ka hadlaya arrimaha ku saabsan talaalka koronada. Anagu waxaan ahay Marku Lahtemake. Marka maanta waxaa inala jooga Emma Kayander iyo Anna Nohonek oo dhakhaatiir ah ay inala jooga. Marka su'aalihii aad soo dirteen idinku waxaa sidoo kale luuqadda dhagoolka farataagtaaga inala jooga Sandra Altonen iyo Birya Falk ayaa luuqadda ku saabsan. Marka waraysigan waxa uu hadhow ku bixi doonaa yani isaga oo af Swedish lagu qoray iyo THL website-keedana waxa lagu qoray af Ingiriisi, af Ingiriisi, af Carabi, af Soran, af Ruush, af Soomaali iyo luuqadaha soo dhanba. Waxaana laga arki doonaa THL website-keeda ayaa laga arki doonaa ama YouTube page-keeda. Markaas su'aalo fara badan ayaa idin yimi oo ilaa kun gaaraya meelaha dhammaantiin aad iyo aad ay u mahadsantiina active ahaydeen. Marka waan ka xumahay su'aalaha oo dhan kama wada jawaabi karno, laakiin Emma iyo Hanna yani ayaa iyaga soo jeedintoodu ay kaga jawaabi doonaan yani su'aalo aad u fara badan oo dhan. Marka ay soo jeedinta ay soo jeedinayaan, isla markaas waxa aan ka jawaabi doonaa su'aalaha aad qabtaan ee aad soo jeedisaan. Marka maanta waxa sidoo kale noo yimi su'aalo aad u fara badan oo ku saabsan idinka yani shakhsiyaadkiina iyo caafimaadkiina iyo waxyaabahaas. Su'aalaha noocaas iyo noocaas waan ka xunnahay oo kama jawaabi karna anagu waxaan haddaan nahay hay'adda caafimaadkeena oo wanaaga. Marka waxa aan idin leeyahay waxaa toos ula xiriidhaan dhakhtarkiina idinka idin daaweeya ama gobolkiina meesha degaanka caafimaadka. Marka talaalada waxa mas'uul ka ah deegaanka koronada ku saabsan. Marka yani da'da loogu talagalay in la talaalayo iyo waqtiga qofka la talaalayo iyo saacadaha iyo waxaas ama waqtiyada, waxa loo baahan yahay inaad weydiisataan website-yada deegaankiina ku saabsan deegaanka ay u leedihiin. Sidoo kale waxaan dhammaanteen idin xasuusinayaa in yani talaalka koronadu uu yahay ikhtiyaar ahaan qof kasta uu qaaday, waana bilaa lacag. Inkasta oo talaalku uu ikhtiyaar yahay oo ikhtiyaar ahaan loo qaadanayo, laakiinse waxaan idinku guubaabinayaa talaalka inaad qaadataan, sababtoo ah talaaladu aad bay muhiim u yihiin. Sababta oo ah waxaa jirta cudurkan safmarka ah koronada, si aan yani u dabargoyno ayaa dhammaanteen faa'iido inoo yahay si aan yani nolosheenu ay normal ugu soo noqoto. Marka faahfaahin dheeraada oo ku saabsan yani talaalka waxa aad ka raadin kartaan bogga THL THL.dafi oo corona/corona. Marka aan toos u gula galno gudaha, Emma soo dhawow, Marko waad mahadsan tahay. Marka hore waxa aan yani isla eegaynaa xaaladda koronadu sida ay marayso Finland iyo adduunka kaleba heerka uu hadda marayo. Marka haddii Yurubta aynu eegno eeriyadeeda, waxaa jira afar talaal oo kala duwan ayaa jira oo loo ogol yahay in lagu dhex iibiyo waddanka EU-da. Marka saddexda talaal ee annaga aan haysano waa saddex talaal oo aanu isticmaalno. Marka hal talaal oo kale ayaa jira oo weli sugaya in aanu yacni go'aan ka gaadhno oo aanu ka fikirno sidii aanu soo gadin lahayn waddanka. Marka labadan talaal ee BioNTech Pfizer iyo Moderna Rocotec, labada waxa ay yihiin iyagu mRNA, marka waa isku mid qiyaas ahaantii. Iyaga waxa qof walba la siinayaa laba xabo ayaa la siiyaa, laba talaal baa la siinayaa qof xabba, oo waxaa loo dhaxaysiinayaa 12 usbuuc talaalada. Marka iyaga waa isku mid labada talaal, waxa u dhaxeeya oo kaliya waxa weeyaan yacni wax yar baa u dhaxeeya. Marka AstraZeneca waxa weeyaan iyadu waa nooc kale oo way ka duwan tahay. Marka qaababka loo siinayo dadka way ka duwanaanayaan. Marka sida kalena yacni qaran ahaan marka la eego imika waxa loogu talagalay oo kaliya dadka 65 sano gaaray ama ka weyn ayaa loogu talagalay in la siiyo AstraZeneca. Marka talaalka afraad ee aanu ka hadlayno aan weli aanan go'aanka ka gaarin qaran ahaan waxa weeyaan adenovirus vector talaalka ayaa la yiraahdaa. Marka wuxuu kaga duwan yahay isagu talaalada kale. Tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan isaga hal talaal oo kaliya ayaa qofku qaadanayaa oo laba uma baahna. Marka usbuucyada soo socda ayaan go'aanka gaadhayna Finland sida looga isticmaali doono talaalka.
إمكا ما دامه أو يعني أي فصحيح النجوس الدويهن ضدكو أي جبلات أو بحيان أو سيسترتيد سؤاله أضف فربضن أيا أنا جمركا نويمي إمكا مركا سيسترتيد وحا أنو دونينا إن أنو ضدكا سينو إن لبيه طبعا أسبوع جدهيت لجوسيو لبلا تلالبا لكن س waxa weeyaan waa qiyaas ahaan 12 usbuuc gudaheed marka lama oodan karo waa qiyaas ahaan baan ka hadlayna marka hadii ay dhacdo oo 12 usbuuc dib looga dhaco waxa muhiim ah si lagu dhaqsado badan la marka talaalka labaad qofka in la siiyo marka macnaheedu ma aha qofkii talaalkii in dib hadana talaaladii oo dhan loogu soo celiyo ma aha hadii ay dhaafto 12 usbuuc marka waxa imika aanu ognahay waxa ay tahay yani sida optimalka ah in yani tusaalahan yani in aad u fiican tahay tusaalahan in yani talaba talaal ay aad u kala durugsan yihiin ee qofka la siinayo sababtoo ah qofka difaaciisa ayaa fiicnaanaya marka laba talaal la kala fogeeyo marka yani lambar badan ayaa xagga aad ka aragtaan lambaradana lambarada aad iyo aad u sax ah ma aha marka weegii horaba yani soo jeedintii dadweynaha waa banaarka ayaa ka arkaysan marka xaga yani ayaa ka dareemaysan yani talaalada inta ay dhan yihiin ayaa xaga ka arkaysan imika waxaan ku jirnaa sanadka qaybtiisa labaad ayaan ku jirnaa oo ka arkaynaa in marka in xagaasna waxa ka aragtaan in talaaladii nasoo gaaray wadanka imanaya ee aad u sii farabatan oo fiican yihiin siiba talaalka Pfizer la yiraahdo aad iyo aad ayaa isagoo badan ayuu inoo imanaya oo wadanka u soo galaya yani usbuuc kasta waxa imanaya 400,000 oo xabo ayaa imanaysa yani sanadkiiba marka isla markaaba runtii mid kale waxa saameyntana keeni kara tusaale ahaan yani sida kolba talaalku u noo soo gaarayo intaan helayno sida aanu kolba u isticmaalayno marka hadda tusaale ahaan oo kale AstraZeneca iyada qoys ayaan geliyay sababtoo ah AstraZeneca gaha waxa ka jira isaga yani daaba jirta oo 65 sano ayaa loogu talagalay marka sidaas darteed dad maba jiraan ba daadaas ah oo la siiya yani maba jirta oo sidaas darteed talaalo badan ba jira imiko hara ah oo soo haray marka sidaas darteed uma baahnin inaan dalabanno AstraZeneca mar kale iyadaba oo wax badan baa wadanka yaala xagana waxa laga arkayaa in Finland qaabka dadka loo talaalay marka Finland sawaragtan dadkii si fiican ayaa loo wada talaalay marka talaal kasta intana soo gaadhay wadanka oo dhanba dadka waa la siinayay markiiba marka yani sawaragtan imi kana waabay sii badatay sidii dadka talaalka loo siinayay aad u sii badatay marka usbuuc usbuuc ayaa u aragtaan sida dadka talaalka loo siinayo oo aad u sii korodhay marka waxa aanu aragnaa sidoo kalena in tusaale ahaan oo kale xitaa waxaan sameyn karnaa yani siinta talaalada dadka la siinayo aad baan u sii faran badin karnaa marka hadii talaalo badan ay noo yimaadaan oo filan ay dalab ahaan aanu ku dalbano yani waanu haysanaa dad shaqaala ah oo dadka yani talaalada siiyo waanu helayna marka yani sidaas darteed waxa jirta in yani arrinku uu aad u fiican yahay oo yani talaalo badan ayaan haysanaa marka xagga cagaarka waxa aad ka arkaysaan dadka halka talaal qaatay imika bluugana waxaad ka arkaysaan dadka labada talaal qaatay marka aad u sii fiirsataan imika dadka 65 sano ka weyn tusaale ahaan oo kale waxa aragtaan da'da 65 sano ka weyn dhamaantood ilaa 70% ayaa la siiyayba talaalka koobaad marka aanu ka hadlayno sidoo kale marka dadka da'da dhexe ku jirana hadaanu eegno korbu u soo socdaa yani inta talaalka la siinayo marka waa arin aad iyo aad u fiican oo waan ku faraxsanahay tan marka anaga najiitadeedu waxay ahayd iyo fikir ahaan waxaanu ka fikireynay qof kasta oo doonaya talaalka oo 65 sano ka weyn waxay ahayd in la siiyo
talaalada oo dhan ee yaani bisha todobaad dhamaadkeeda ama horanteeda marka imkana waxay u eegtahay in tusaale ahaan oo kale ay suurtagal tahay oo qof waliba uu heli karo talaalkaas imka markaanu eegno yaani Yurubta oo kale tusaale ahaan waxay u eegtahay anagu meel fiican ayay noo maraya talaaladeenu oo dadka talaalka koobaad la siiyay marka la eego iyo inta ay heleen yaani midabku ka sii rasiisan yahay ayaa laga arkayaa inay tahay dad badan ba marka wadanka laga talaalay percent ahaan marka la eegayo wadanba wadanku ka sii rasiisan yahay marka imka saw aragtaan waxa aad rasiin u ah wadanka Hungary marka Hungary ba aad u mi ah laakiin se imka wadama anaguna aad banu rasiin u nahay marka runtii waxa jirta imka hadii aan muqaalkan kale sawirka inaan tuso waxa jirta yani anaga strategy ahaan waxa jirtay tusaale ahaan oo kale in dadka loo kala fogaysiyo labada talaal marka la siinayo sidaas ayaan doonayneyna inaan sameeyno si magaranaysa ay sida ugu dhaqsada badan leh dadka oo dhan u wada siina ugu yaraan hal talaal marka sidaas darteed ayaa waxaanu nahay wadanka Yurubta dadka ugu horeeya dhanka talaalada siinta marka hadaad imka eegtaan talaalada labaad dadka sida loo siiyo markaanu eegno anaga yani strategyiga aan qaadanay darteed xoogaa waan ka yar dib aan uga yar dhacsanahay laakiin se imka waxyaabaha aad u muhiimka ah waxay tahay in qof walba loo helo yani difaac fiican inuu ka helo halka talaal ee la siiyay marka siyaas darteed bay aamaan ama safe ay u tahay in qofka la siiyo talaalkiisa labaadna marka imka hadii xitaa uu fiirsataa wadanka Sweden oo kale waxa aragtaan way naga hooseeyaa aad buu inooga heeseeyaa profilkiisuna aad buu inooga duwan yahay saad u aragtaan marka inta yaani la siiyay inta talaal la siiyay marka laga qiyaas qaasto wadankeena marka hadii adduunka dhan xitaa aan eegno waxay u eegtahay yaani waxa jirta wadamo oo aad u yaani talaalada la siiyay dadkoodu ay aad u badan yihiin ba muuqata marka wadamo inta badan media haba ka maqashay wadamada talaalada badan dadka la siiyay sidoo kale waxa jira wadamo fara badan oo kale oo aan hadda ilaa wali looba bilaabin ba inta talaal la siiyo marka adduunka da eegtaan aad buu u kala yaani durugsan yihiin dadku oo aan ka xunnahay marka dadku isku wada mid kama sinna wadanka adduunka oo dhan marka yani kala horeysiinta talaalka dadka sida dadka loo kala siinayo waxay ku xiran tahay cilmi baarista daaweynta marka sidaas darteed marka hore waxa la eegayaa yaa riski oo u qaba oo khatar u gali kara een cudurka oo isbitaalka loo dhigi kara oo u dhiman kara ayaan u fikirnay marka sidaas darteed ayay tahay in loogu hormariyo talaalka qofka noocaas oo kala ah marka sidoo kale waxa najiitaduna ay tahay in sidoo kalena yaani meelaha caafimaadka dhakhaatiirta ee waxa isbitaalada waxa soo dhana in la ilaaliyo in xamuulkoodu aanu buuxsamin oo aanu dadku ka tanbadanin sidaas darteed in yaani aanay marka dhimashada cudurka koronada in loo dhinta aanay badanin marka sidaas darteed ba yaani local horeysiinaya dadka marka taaso la gaaray imka in qof kasta oo raba oo ilaa dadka qofka u weyn ilaa dadka u yar ee 16 sano jira inta laalka la siiyo marka imka waxay u eegtay si fiican ayay wax walba noogu socdaan oo imkana waxaan u maraynaa dadkii khatarta ugu jiray markii la talaalay kadib waxaan u maraynaa dadkii aan caadiga ahaan soo gaarnay inkastoo degmooyinku ay kala duwan yihiin oo ay kala horeeyaan marka isbeddel ayaa jira oo waxa dhici karta imka in deegaan wadanka Finland ka mid ah inuu ka hormaro deegaan kale oo wadanka ah laakiinse adiga kolba yaani hore ayay yaani marna way dhaaf-dhaafayaan yaani degmooyinku sida talaaladka loo kala siinayo imka hadaan ka hadalno dadka talaalada aanu qaadanay hadaan ka hadalnay sababta aan ku dooranay waxa weeyaan waa arrimaha imka su'aalaha inta badan ay ka yimaadaan ama la is weydiiyo oo su'aal ahaan kala ku saabsan yaani 65 sano ee aan go'aansanay ee AstraZeneca ku saabsan dadka inay la siiyo uu dadka inta jira marka hadii imka xaaladda wadanka Finland aan ka hadalno waxa way tahay
يعني وأذيك أرين لأوران كارو يعني كلبا أذيك لأيجي يو حالدو كلبا ماشى أي مرة يسو وودن يعني اللي بدلي كارو كلبا سيلة رب الله سمعين كارو مركا إيمكا مركا عنك هاد لينو دتك لحدني يشان تصنع كير وحن أوران كرنا يعني هدي إيمكا يق عن سينو تلال عصب وكله وحن سينا تلال هذا mRNA جا ليرا هذا أيان سينا نسببته أو آه وحن أنسحني إن تصالحان وكلا تلالك أسترسينيكا وحاجرة يعني آدhiga إن أرنير أو خطر أه لكن سيدف دف أه أو أنسا أبدنين أي حاجرة سيراس درتيد بددك دأدا ير لأن لسينين إمكا مركا لكن تدبع حاجرة لسيي أسترسينيكا إن حبض هل حبوط تلال أسترسينيكا لسيي مركا وحا لسيي يدون ولي مركي بارتان كو أنو دمارين أون لأغاني ريسكي كير أي حاجرة لكن مركا iyaga waxa imka go'aan looga gaaray imka in la siiyo talaalkooda labaad mRNA marka waxay qaadan doonaan iyagu talaal kale oo ka duwan talaalkii hore ee AstraZeneca marka runtii anagu yaani maanan maana go'aankaygu muu ahayn oo maanan doonaynin runtii waxaan rabi lahayn in qof walba laba talaal oo isku mid ah la siiyo ayay ahaan lahayd laakiinse imika madamo oo anaga aanan hubin boqolkiiba boqol yani safety-ga talaalku uu leeyahay dadka 65 sano ka yar safety-ga uu leeyahay waxaanu ka fikirnay marka aad iyo aad u fiican tahay inaannu siino dadka talaalka nooca kala ah oo ka aanan siinin marka sidaa darteed 65 sano dadka ka yar oo dhan lama siin karo talaalka AstraZeneca xitaa hadii ay rabi lahaayeen marka laakiinse 65 sano dadka gaaray ama kuwa ka weyn waxa aanu siin doonaa iyaga talaalada oo dhan nooca ay rabaan iyo kuwa talaalada oo dhan ba marka waxaanu go'aaminay in qofku isagu oo go'aaminayo talaalka uu rabo isaga ka dooranaya dadka 65 sano ka weyn ama gaaray marka laakiinse tusaalahan ka hadii talaalka labaad marka qofku uu qaakii hore u qaatay oo ka labaad ay tahay waxa aanu anagu rabi lahayn in tusaalahan oo kale inuu talaalkii uu hore u qaatay inuu hadana mar labaad kii oo kale uu qaato ayaanu rabi lahayn sababta oo ah baaritaanada la sameeyay waxa sheegayaan in labada talaal ee isku mid ah marka ay qofku ay qaataan in ay ka fiican yihiin oo xitaa dhibaatooyinkooda marka la baarana yani ay ka subeen marka dadka 65 sano ka weyn marka la eego dhif ayaa laga yaabaa inay ku iman karto xayaba khatar ah dad baa jira adiga allergy khatar ay ku kicisay yani habadi talaalka ay ugu horeeyay AstraZeneca ahayd laakiinse arrinka kale ee muhiimka ah aan ka hadli karnaa waxa gaarka waxa weey dadka 16 sano jira iyo adiga 19 jira waxa weeyaan iyaga waa Pfizer bay tahay in la siiyo in 16 sano wixii gaaray ayuba la siin karaa iyaga talaalka Pfizer oo kaliya la siin karaa marka Moderna lama siin karo iyaga kuwa 16 sano gaaray ama ka weyn marka aniga xagan ay ku eegtahay intayda waa mahadsan tihiin wad mahadsan tahay Emma kana waxaan gudbeynaa Hanna Nohonek ayaa hadli doonta iyadana Hanna soo dhawow waad mahadsan tahay galab wanaagsan dhammaantiin dadkiina gudaha ku jira dhageysanaya kolay waxaan rabi lahayn dhammaantiin baa inaan banaanka u wada baxno oo qoraxda aan qaadano oo aan guuga iska fiirsano oo aan ku raaxaysano marka waxaan xagan isugu soo ururiyay su'aalaha aanoo soo dirteen idinku marka aan isla eegno su'aalahan marka waa su'aalihii badnaa ee soo dirteen hadhowna waxaan isla eegi doonaa su'aalaha kale ee aan weydiisan marka tusaale ahaan oo kale cudurka koronada ma loo bukaan noqon karsta in qofku qaato talaalka ha waa loo jiran kara qofku yani talaalka u bukoon kara laakiin waxa laga yaabaa inuu noqdo inuu yahay bila astaan marka anaga marka aanu baadnay oo kale yani infection ka qofku sidoo ugu dhacaayo xagaasan ka arkayna marka yani registerka ama diiwaanka cudurrada
ayaan ka arkaynaa yaani sida koronada loo helay oo kale iyo registerka cudurrada koronada ayaan ka arkaynaa qaabka looga arkayo marka tusaale ahaan kale markaanu eegno imika waxay u eegtay 1,278 qof baa jira oo yaani 2,200,000 oo kun oo talaal markii la bixiyay eber 6% ayaa dadka iyaga uu ku dhacay cudurku iyagoo talaalan yaani waa 1,000 iyo 1,000 marka waxaan oran karnaa dadka badankooduna waxa uu ku dhacay talaalkii ugu koobaad markii la siiyay ayaa ilaa 800 meelaha uu ku dhacay marka inta kalena wuxuu ku dhacay markii talaalka labaad la siiyay marka waxay u eeg tahay in 78 ayaa ahaayeen oo cisbitaalka qaybtiisa caadiga waardka jiifa kuwa kalena dhinaca emergency-ga ayay jiifeen marka inta kale yani mabay xitaa sooba gaarin inay cisbitaalka yimaadaan badankoodu marka anaga waxay yani qofka PCR-kiisa positive ko uu noqday ma fahmi karno ma waxa uu ahaa tusaale ahaan oo kale yani ma wuxuu ahaa markii talaalka la siiyay ka hor mise markii dambe marka yani idinka waa dareemi kartaan in yani ay dhici karto qof isaga oo talaalan in uu cudurkuna uu ku dhici karo marka laakiin qiyaas ahaantii marka la eego kolay way jirtaa dad badan oo iyaga oo la talaalay haddana uu cudurku ku dhici karo way jirtaa laga yaabaa qofku xitaa inuu u bukoodo oo cudurka koronada uu qaadaba isaga oo talaalan oo infection ahaan ay ku noqoto way dhici kartaa marka yani talaal kaliya oo 100% qofka yani ilaalinaya ma jirto talaal kasta yani waa sidaas marka su'aal kale oo na weydiiseen waxay ahayd sidee baan dadka kale uga ilaalin karaa yani in aanuga talaalka marka aan qaato sidee dadka kale uga ilaalin karaa marka su'aashu yani waxa macnaheedu marka yani herd immunity oo ah sidee dadweynaha looga ilaalin karaa yani oo cudurka marka macnaheedu waxay tahay adigu waa inaad iska ilaaliso inaan infection-ku adiga kugu dhicin oo aanay dhicin oo kale in dad kale aanad sii qaadsiinin oo cudurku aanu safmar noqonin markaasaas darteed waana talaalka aad qaadato marka herd immunity-ga waxaa jirta yani dad ilaalinta dadweynaha inay cudurka difaac ay ka yeeshaan marka yani waxaa jirta koronada oo kaliya ma aha waxaa jirta cudurro kale oo yani dadweynaha laga ilaaliyo oo herd immunity ah tusaale ahaan oo kale hargabka khatarta influenza-ga ayaa jira in tusaale ahaan oo kale dad baa jira uu khatar ugu geli kara cudurrada influenza-ka oo kale marka saas darteed ayay tahay in yani loo siiyo qofka marka noocaas sidoo kale waxaa jira talaalka jadeecadu yani waxa weeyaan waa isagana waa talaal herd immunity loo baahan yahay si dadweynaha looga ilaaliyo oo kale sababta oo ah sidoo kale waxaa jira talaalka pneumococcal la yiraahdo ee bakteeriyada ah marka ilmaha yar ayaa la siiyaa marka yani sidaas darteed dadka waaweyn ayaanay si aanay ugu noqonin pneumococcal oo bakteeriya marka saas darteed talaalka la siiyay dadka darteed ayaa cudurka yani dabar gooyay marka iyo sidoo kalena influenza kale ee B-da oo kale yani talaalba lagu dabar gooyay marka yani waan ognahay sababaha yani talaaladaasi ay marka qofka talaal badan dadka umada marka talaalka badan la siiyo in saf markooda saas loo dabar gooyin karo marka hadda waxaan idin sharxayaa qaabka ay isku bedelayso oo kale imika tusaale ahaan oo kale jadeecada waa aragtaan yani waxa weeyaan yani ever ayaa lagu qiyaasaa oo yani sida ay isku bedelayso oo kale ah marka meel waxay tahay hal qof oo cudurkaasi uu ku dhacay ayaa tusaale ahaan kale yani 15 qof ilaa 20 qof buu qaadsiin karaa jadeecada oo kale hadduu hal qof uu qabo marka xaggana ka aragtaan in yani marka haddii talaalku uu yahay ever oo dadka cidna aan la talaalin oo tusaale ahaan oo kale marka yani infection-ku marka uu qofku qaado yacni wuu ku qarxayaa ummadda oo dhanba toosba loo wada kala qaadayaa marka haddii 25% dadka laga talaalay isla iyadoo saas haddana wuu sii qarxayaa haddana laftigeedu aad buu usii baxayaa haddii ay tahay 100% dadka haddii la talaalay markaas xitaa laftigeeda wuu safmar buu noqonayaa oo cudurku sii faafaya marka la gaadho tusaale ahaan kale 75% marka la gaaro yani dadka inta laga talaalay markaasaa arkaysaan inuu yani uu quwadda safmarku u yaraanayo
marka la gaaro laakiin 90% waxa weeyaan aad bay u yaraanaysaa dadka inuu saf marku noqdo 90% oo la leeyahay marka herd immunity la gaaray oo dadka marka la talaalo 90% oo shadeecada laga talaalo waxa ay arag agtaan yani lamabak yani infection ka aad buu yaraanaya oo yani sida lagu kala qaadana aad buu marka saf mar ma noqonayo marka yani saad u aragtaa marka koronada laftigeeda xagaasan ka soo qaadan karnaa marka hadii lambarka R-ka la eego marka yani waxa weeyaan yani sida adiga jadeecado kala ma aha laakiinse koronadu waxaanu mar walba ula jeedadu ay tahay dad badan badan inaanu siino talaalka siibaha badda koowaad ee talaalka ah si aan u helno inaanu gaarsiino dadka oo dhan oo marka saf mar ahaanta loo dabar gooyo ama loo kontroolo ama yani loo istaajiyo sidaa darteed oo si talaalka loogu dabar gooyo oo aan gaarsiino ilaa 70% dadka oo dhan laga talaalo oo haddii aan ka badin karna ay ka sii fiican tahay si oo xitaa haddii uu fayrasku uu isbedbedelo oo uu talaalo uu noqdo fayrasyo cusub ay yimaadaan oo kale marka 70% adigu wuu inoo fiican yahay dadka oo dhan in laga talaalo ugu yaraan. Sidoo kale su'aal baa lays weydiiyey tusaale ahaan oo kale qofka yacni la talaalay ma qaadsiin karaa cudurka coronaviruska? Haa wuu qaadsiin karaa isagoo talaalan xitaa, sababtoo ah siiba qofka marka hal mar oo keliya laga talaalay oo hal xabo oo keliya haysto marka muu yacni difaac jirkiisu aad u sareeya weli muu samaysanin oo ku saabsan yacni halka talaal. Laakiinse qofka marka laba talaal la siiyo waxaanu arkaynaa in yacni laba inkastoo xitaa hal talaal marka la talaalo waxa weeyaan qofku fayraska ku jira jirkiisu ma badnaanayo, laakiinse yacni immunitet nadiif ah qofka ama immunitet caafimaad ahaana inuu qofku gaaro waxa ay weeyaan yacni waa in laba talaal uu qaataa. Marka imika hadaa imika bille ranta yacni kartoonka uu sawiray haddii aan kasoo tusaale qaato yacni wuxuu ina xasuusinayaa ama uu leeyahay tusaale ahaan kan yacni immunitetka yacni difaaca Australiga ah yacni ayaamahan soo socda dhammaanteen yacni difaac badan uma helayno. Marka waxay tahay inaan yacni iska ilaalinta cudurka iyo qalabyadan isticmaalo inaanu sii isticmaalno ilaa waayahan oo dhanba. Imika haddii tusaale ahaan oo kale haddii qofku uu hal talaal oo kaliya uu qaato oo halka talaal kale labaad aanu qaadin maxaa dhacaya? Waxay ahayd jawaabtu runtii waa laga jawaabay, waxaa la yiri aad bay muhiim u tahay in la qaato talaalka labaad. Marka talaalkan kale ee Johnson la yiraahda ee adenoviruska ah isaga waxaa la yiraahdaa inta badan hal talaal oo keliya ayaa qofka ku filan oo siinaya difaac ku filan talaalka noocaas ah, oo markaa saasa ilaa hadda la hayaa. Laakiinse talaaladan kale ee anagu adaanu haysano dhammaantood waxa weeyaan waa in la qaataa laba xabo, xabad kaliya kuma filna. Marka halka xabo marku qofku qaato xoogaa yaro difaaca buu helayaa markuu hal xabo qaato. Marka yacni inkasta oo halka xabo xitaa uu ka difaacayo khatarada badan ee cudurka uu ku keeni karo, laakiinse waxa macquula dadka aan laga dareemayn cudurka qabaan oo iyagu marka saf mar ahaan dadka kale u qaatiin kara ku hareereysan. Marka laakiinse waxa aad u muhiima qofku uu ka helayaa yacni difaac fiican iyo difaac dheer oo muddo dheer soconaya waa inuu qofku labada talaal uu qaato, taasa muhiima. Haddaba talaalka sidee buu u yahay, difaaciisu miyuu fiican yahay intuu gaarayaa? Tusaale ahaan oo kale sidee buu qofku uga ilaalinayaa yacni khatar inuu cudurku uu ku noqdo iyo wadamada? Marka WHO-du waxyaabaha ay yacni baaritaan ku sameysay waa ka aragtaan imika qaybtan bidixda muuqaalka yacni in yacni dadka PCR positive-ka noqday marka yacni dadka koronada yacni qandhada neeftu ay ku adag tahay cudurka koronada aadarka, marka iyaga waa aragtaan markii talaalka labaad la siiyey sida uu yacni difaacoodu uu xoog kor ugu soo kacay, waa ka aragtaan waxaana ka muuqataa qaybtan bidixda dheerar ahaan oo kale eber ilaa 100
marka in xagana ka arkaysan marka qofka yani marka hal talaal la siiyay yani difaac xogaa buu samaystay marka labada talaal la siiyayna difaacisi aad buu sii batay marka yani baaritaanada la sameeyay ayaa sheegaya in yani talaalada anagu aanu hayno inay aynka keeni karaan marka hadii aanu eegno kan kale talaal kan kale yani sidoo qofka uga difaacayo cudurka khatartiisa xoog ah hal talaal markii qofka la siiyay yani waxa uu ka ilaalinayaa inuu cudurku khatar xoog ah uu ku noqdo marka xooga laakiin si qofka talaalka labaad markuu qaato wuxuu helayaa 100% boqol buu ku dhawaanayaa difaaca uu ka helayo markuu labada talaal uu qaato marka saasan ku arkaynaa inay labada talaal ay leeyihiin faa'iido weyn oo ilaalina marka yani talaaladan way yara kala duwan yihiin waxyaabaha u farq dhaxeeyo kuwa la duwan yihiin ayaa jirta marka yani waxaan oo dhamee saameynteeda ay leedahay talaalku nooca uu yahay difaaciisu nooca uu noqonayo marka wadanka laga siinayo waxyaabahaas ay ku kala xiran yihiin inta badan dadka marka imka su'aal kale la is weydiiyo waxay ahayd hadii qofku uu cudur koronada uu ku dhacay miyuu u baahan talaalka inuu qaato ha waynu ognahay in qofka yani talaal marka cudurka koronada uu ku dhaco qofku difaac buu jirkiisu sameynayaa taas oo soconaysa adigu ilaa ugu badnaan 12 bilood buu ayuu qofku difaaciisu soconayaa laakiin qofka khatar xitaa hadii uu u galay cudur koronada marka difaaciisa yani jirku wuxuu sameynayaa difaacaha litir gala badan buu sameynayaa oo aad yani u badan markaasi oo wuxuu ka ilaalinayaa cudurka khatarnimadiisa iyo wixii soo dhanba marka sidaas darteed deho al waxa ay leedahay qofku marka uu ku dhaco cudurka covidku in la siiyo waa muhiim ah laba talaal oo la siiyo ayaa muhiim ah marka anaga waxay noola eegtahay in qofka horta la siiyo hal talaal marka dabana hal xabo laba xabo talaal la siiyo laakiin si qofku hadii uu hal talaal uu hore u qaatay tusaale ahaan haduu qofku cudurku uu ku dhacay oo kadibna hal talaal la siiyo uu isku filnaanayaa muddo dheer oo talaalka labaad yacni xoogaa uu sugi karaa oo hal xabo ayaa difaaci kara laakiin haduu qofku uu rabo cudurku marka uu ku dhaco haduu qofku rabo isla markiiba inuu qaato talaalka wuu qaadan karaa laakiin khasab kuma aha sababtoo cudurka laftigiisu wuxuu keenayaa difaac marka laga yaabaa in hadii qofku talaalka markuu qaato de sida caadiga ah qandho yar buu ku keeni karaa muruq xanuun buu ku keeni karaa meesha laga talaalay baa yara xanuun karaa sababtoo ah jir difaaciisa lirjirgalaha ayaa badnaanaya oo jirkiisa ku jira marka oo reaction sameynaya marka yacni waxyaaba yaroo noocaas ku iman kara qofka marka talaalka la siinayo isagoo oo cudurku uu ku dhacay xitaa marka hadii aan talaal su'aashu waxay tahay hadii talaalka aan qaato ma waxay tahay inaan yacni aan xadidaado ku dhaqmo haa isxadid weli sababtoo ah annaga yacni usbuuca soo socda waxa aanu sharxi doonaa dadka labada jeer la talaalay waxyaabaa looga baahan yahay inay sameeyaan tusaale ahaan oo kale iminka hadda waxaan odhan karnaa iminka dad waaweyn baa jira oo iyaga la talaalay laba jeer laakiinse iminka dadka dhallinyarada ah weli ama dadka ha iyaga infectionka uu aad ugu badan yahay iyaga infectionka isqaadsiinaya oo isku daaranaya marka sidaas darteed ayay tahay in oo aanu rajeynayna dadku inay isticmaalaan afshareerkooda inay kala fogaadaan oo ay marka ay ogaadaan in yacni cudurka koronadu inagamu dabar go'in oo wuu inagu jiraa marka waa in la ogaado inkastoo dad la talaalay haddana waxa aad u muhiima inu qofku uu xadidaada u adeeco oo ogaada marka yacni inkastoo qofku uu labadiisa talaal markuu qaato xitaa yacni oo dad aan la talaalin uu la joogo oo kale yacni waanu sharxi doonaa adigu sida loo dadka labada talaal qaatay sida ay xadidaada u sameynayaan taa waanu idin sharxi doonaa ayaamaha soo socda haddii imika tusaale ahaan oo kale qof qoyska ka mid hadduu ka baqanayo inuu talaalka qaado sideebaan u dhiirigelin karaynaa oo kale
marka runtii dad badan baa jira oo ka baqa talaalada ama irbadahaaba markeeda hore marka waxa jirta runtii arimo fara badan oo lagu yani qofku waa in la sheekaysto oo la sasabo oo qof saaxiib uu ka haysto oo gacanta qabto oo sasabo oo yani waxa weeye marka qofka xitaa hadii ay noqoto in dawl la siiyo dajinaysa kiniin dajinaya xitaa waa iska caadi marka runtii marka hadii aan eegno yani talaalka sida dadka finishku ay u rabaan hadaan qiyaasno runtii annaga aad bay u fiican tahay dad badan badan baa raba talaalka oo runtii inta yani ka baqanaysa talaalka hadii la eego dima ma sheegi kari yani laakiin marka dadka aan weydiinay dadka sida talaalka ay u rabaan bishii afraad dhamaadkeeda marka aan weydiinay xagana ka arkaysaan yani da' kasta markaad eegtaba dadka yani xitaa dadka waaweyn markaan eegno ee ugu sareeya iyo dadka ugu hooseeya ee da'da yar leh yani waxay u eegtay qofba qofku uu ka da' weyn yahay ayuu rabaa si xoogaba inuu u qaato talaalka qofba qofku ka yar yahayna weli wuu ka yara fikirayaa talaalka ma qaadan doontaa iyo mid kale marka dadka talaalka ka baqanaya weli taa ma garanayno marka laakiinse haddii qofku talaalka uu ka baqanayo waxaa fiican inuu dee uu ka hadlo oo uu intaanu meesha talaalka aanu tegin marka uu isqiyaaso sidee buu qofkaasi marka yani uu cabsidiisa yani dee ula noolan lahaa oo isu ilaalin lahaa oo kale marka yani run ahaantii dee talaalka waxa weeye waa irbad yar oo qofka lagu midayo oo dhaqso badan marka looma baahna in laga baqdo qofku ka baqanaya uun yani kusoo socodka intaan la talaalin weli marka yani khibradaha aanu ka helnay imika marka aanu ka helnay dadka AstraZeneca oo kala helay la siiyay yani khatarada soo baxay oo kale su'aashu taas ay tahay marka AstraZeneca la qaatay runtii AstraZeneca gu yani waxa jirta marka qofka laba jeer la talaalay oo AstraZeneca lagu talaalay waxaan ognahay imika yani baaritaanada Ingiriiska Britain laga sameeyay waxaan ogaanay in yani isku dhafan talaalo isku dhafan mix and match la yiraahdo oo talaalada RNA-ga ah yani waxa jirta runtii iyaga yani adiga dhibaatooyin fara badan yani qandho daal muruq xanuun ayaa qofka ku yimaada marka la siinayo laakiinse maalin ilaa laba maalmood gudahood ayay kaga baxaan waxyaabahaasi marka haddii qandho ay qofka ay ku timi ilaa tusaale ahaan aanu dhahno 12% ay ku timi ilaa iyo 25% inta u dhaxaysa ayaa qandha ay ku timi markii la siiyay yani AstraZeneca ee RNA-ga talaalka ah marka waxaan odhan karnaa runtii yani xanuuno yar yar oo meesha la talaalay qofka ku saabsan iyo waxyaabahaas way ku iman karaan marka AstraZeneca qofka marka la siiyay baaritaanka laga hayo marka hadaba talaaladu maxay faraqiya noocyo u kala dhaxaysay ku kala duwan yihiin runtii anagu waxaan isticmaalaynaa RNA talaalo ah waxa jira BioNTech, Pfizer iyo Moderna iyo talaal kale oo saddexaad oo samarka noo imanaya ayaa jira marka talaaladaas yani difaacooda ama ilaalintooda waxa ay inta badan sameeyaan 12 maalmood gudahood ayay ku sameeyaan difaaca qofka marka talaalka la siiyo iyagana waxaa la yiraahdaa uun yani allergy khatar ah ayuun buu ku keeni karaa oo qofkii boqolkii kun ee qofba hal qof buu ku keeni karaa hadaba talaalada kale ee adenovirus vectorka ah iyaga waxa la oran yiraahdaa wuu ka yara gaabinayaa qaabku qofku talaalka u qaadana difaac ugu sameynayo marka iyaga way ka yara difaac dheer yihiin marka loo fiiriyo RNA-ga marka iyagana waxa ay leeyihiin oo kale yani talaaladan dhiig xinjirow bay keeni karaan talaalada noocaas oo kale oo khatar yani dhif ah oo thrombosud la yiraahdo marka iyaga waxa la qiyaasay la yiri boqolkii kun ee qofba hal qof ayaa lagu arkay dhiig xinjirowga marka saas darteed ayaan anaga yani talaalkan u yara joojinay oo aan niri dadka 65 sano ka yar inaan la siinin inay fiican tahay marka waxa fiican in la siiyo uun kuwa 65 sano ka weyn sababtoo ah dadka 65 sano ka weyn laguma arkin iyaga reactionka noocaas ee dhiig xinjirowga ah ee oo marka marka yani coronaviruska dhiig xinjirowga uu ku keenayo dadka da'da yar leh boqolkii kun ee qofba hal qof qiyaastii oo la arkay marka runtii waxaa jirta faraqyo u dhexeeya talaalada tusaale ahaan oo kale qaar baa jirta RNA-ga
aad bay yani waa dadkii ruuxayay in meel qabow lagu hayo ay tahay adenovirus adenovirus ka kuwa ahna yani iyagu ma baahna qabow badan marka inta u dhaxayso yani difaacoodu yani qofka marka la siiyo muddo inta lagu talaalku haynaya taa wali ma garanayno marka baaritaan aan sameeyno oo aan waqtina siino markaas aan ogaaneyna qofku difaac ahaan talaalku muddo inta laga buusinaya oo la socon doona marka een hadaba waxa la isweydiyay tusaale ahaan oo kale hadii mustaqbalka een yani la sameeyo talaal een hadii cudur koronada uu isbedbedelo oo loo sameeyo talaalo ee ku saabsan marka talaalkii een tusaale ahaan oo kale imika la siiyay yani cudurada isbedbedelay oo kale faa'iido yani meega difaacaya la isweydiyay marka taas waa su'aal fiican runtii anagu ma oogin wali sababtoo ah imika jawaab sax ma hayno sababtoo ah talaalo yani la bedbedelay oo variation ahaan loo bedelay si ay uga hortagaan cudurada isbedelaya ee coronavirus oo kale yani siyaas darteed een ma garan karno ilaa wali yani talaaladaas isbedelaya iyo een yani sida loo keenayo waqtigaanu dalbanayno siday nagu soo gaarayaan iyo ma ogaan karno marka runtii haddii talaalka RNA uu yahay oo imika RNA ina soo gaaray mustaqbalka de RNA gaan sii wadi doonaa anagu marka laakiin in laba talaal oo aan lahayn la isku darana yani mustaqbalka ay ka mid tahay haddii xitaa ay noqoto inay haddii la baaro oo la ogaado in laba talaal oo isku mid ahayn marka dadka lagu talaalo ay difaac ahaan u sameynayaan oo ay fiican yihiin waxay suurtagal qofkii asraga la siiyay in hadaan la siiyo RNA talaal ah ama talaal kale oo protein adjuvant ah la siiyo marka waxyaabahaas oo dhami waxa weeyaan waxyaabo mustaqbalka ku saabsan wixii aan ka yeelayno hadaba su'aal baxna weydiiseen talaalkan Johnson & Johnson Janssen ka Finland uu soo gaari doonaa oo la isticmaali doonaa runtii yani de MA oo ah een xarunta daawada ee EU-da way ogolaatay in la isticmaalo marka jimcihii xitaa la soo dhaafay waxay sheegtay yani khatarada ama waxyaaba reactionka uu ku keenayo qofka marka isaga laftigiisa wuxuu leeyahay dhig xinjirow buu lahaan karaa oo ah thrombocytka ah marka sida AstraZeneca oo kale isagu ma aha laakiin se uu ku yar dhow yahay oo waa dhinacyada soo kale marka saas darteed yacni usbuuca soo socda ayaanu kaasna yacni soo jeedin ka bixin doonaa sida Finland laga yeelayo talaalkaas iyo cidda la siin kara ama ugu fiican yahay ama in la bixinayo in kale marka aan ka fikiri doonaa marka talaalka Sputnik ayaa la isweydiiyay oo su'aalo ay ka jireen Finland isaga ma lagu isticmaali karaa marka runtii anaga yacni de go'aan kayagu wuxuu yahay oo kale anaga EU-da EMA ee wakaaladda daaweynta ee wadanka Yurubta wixii ay ogolaato ayuunbana anaga yacni qaadanayna marka talaalka Sputnik runtii xagaas ayaa qiimeyn buu wali ku jira oo xagaas lagu falanqadeynaya hadii ay ogolaato wakaaladda daaweynta ee Yurubta hadii ogolaato anagana Finland waan ka fikir doonaa inaan qaadanayno in kale talaalka laakiinse imika runtii marka waxay tahay inaan yani wadamada EU-da kamid kooda marka in portfolio kooda lagu daro talaalada ay noqonaysa marka laakiinse Finland iyadu arrin kale ayaa dhici kara hadii ay Finland ay rabto inay Ruushka la xaajoodo oo labadoodu gooni ay u faqaan oo talaalka ay rabtana waan arki doonaa de Finland laakiin STM wasaaradda ka mas'uul ah yani soo qaadashada ama dalabka talaalada waxyaabaha marka iyaga ka jawaabi doona su'aalahaas hadaba waxa la isweydiiyay sidoo kale su'aashii ugu dambeysay oo ahayd yani talaalka koronada miyuu noqon doonaa sida hargabka influenza oo kale oo sanadkiiba hal mar la qaato marka tan laftigeedu waa fikir jira oo waxa jirta talaal SARS cudurkan SARS corona hadii uu noqdo talaal cudur tusaale ahaan oo kale cudur noqdo cudur yani soo noqnoqdo oo kale haduu noqdo oo uu noqdo yani uu intu isbedbedelo oo virus isbedela uu noqdo sida hargabka oo kale ah
oo kolba in dadka ay noqonaysa in laga talaalo oo talaalka la yara bedelo marka waxaan noqon doonta adigu tusaale ahaan oo kale in yani in sanad kasta ama sanad dhaaf oo kale qofka la siiyo oo laga talaalo cudurka corona ay noqon kartaa laakiin sa imika wali warka ma hayno mana ogaan karno waanu baari doonaa waanu ogaan doonaa yani miyo noqon kara talaal yani sanad walba ama sanad dhaaf qofka dadka loo cusboonaysiiyo ma noqon doonaa taas marka su'aalihii anigu aan soo diyaariyay ee aan ka jawaabay waa kuwaas ee idinku aan soo dirteen ee jawaabaha aan u hayay marka su'aalo kale hadii ay jiraan waan arki doonaa imkana waan weydiin doontaan waad mahadsan tahay labadiinuba soo jeedinta ku mahadsantiin marka haddana waxa aan idin weydiin doonaa su'aalahan kale ee xoogaaga dheeraadka ah ee guud ahaan ku saabsan ayaan idin weydiin doonaa waxa su'aasha ugu horeysa waxay tahay talaalka koronaga ku saabsan iyo qaabka tijaabadiisa loo sameeyo miyaa loo baahan tijaabada in la tago hadii qofku uu talaalka influenza uu qaatay miyuu u baahan yahay inuu haduu isku arko astaamo inuu tago oo isa soo baaro ama yacni ma laga yaaba talaalka coronavirusku inuu positive ka dhigo qofka markuu qaato may talaalka ma positive kama dhigayo qofka oo PCR-ka marka la baaro qofka yacni marka la talaalo lagama helayo virus jirkiisa oo marka la baaro lagama helayo laakiin si qofka hadii la baaro oo laga baaro difaaca yacni jirkiisa ku jira ee talaalka uu sameeyay marka hadii imka su'aal ahaan kale talaalka Sinovac la yiraahdo Chinese-ku uu leeyahay oo kale hadii qofku uu qaatay oo waxa macquul noqon karta in jirka qofka laga helo in difaacyo fara badan oo marka analysis marka lagu sameeyo in laga helo jirkiisa laga yaaba difaac oo marka ay noqon karta talaalku difaac u bixiyay marka qofku haduu isa soo baarayo oo PCR-ka tijaabada PCR-ka uu kala arkay iska soo baarayo qofka marka la talaalay lagama helayo yani cudurka marka yalla isku qaldan haduu qofku caadi uu qaado cudurka iyo marka talaalka la siiyo jirkiisa kama soo baxayo laakiin haddii qofka hal talaal la siiyay tusaale ahaan oo kale waxaan ka hadlaynay hore waxaan uga hadalnay yani waxa macquul noqon qofku inaan wax astaamo aan isku arkin ama astaan uu lahaadaba oo viruska uu qaado marka macnaheedu waxay tahay inuu qofku yani marka haduu qofku uu cudurka uu qaado oo corona uu ku dhaco waxa fiican inuu marka tijaabada ka soo qaado marka waxaan ku dari lahaa tusaale ahaan oo kale yani reactionka ka imanaya talaalka oo qofka marka la talaalo kadib imanaysa yani dadka badankoodu waxa la yiraahdaa reactionkaasi waa isku wada mid oo waa isku wada nooc bay yihiin badankoodu marka waxaa jirta haddii qofku isla marka saas loo talaalaba haddii uu yacni astaamaha aan naqaano qofku uu yeesho oo kale inuu yacni qofku reaction yar oo iska fudud uu qofku yeesho looma baahna markiiba inuu dee isbaxo oo yiraahdo maxaa iga qaldan oo kale haddii laakiinse qofku uu qandho yeesho oo kale oo qandhadu ay xoog u socoto ama urta iyo dhadhanku qofku ay ka tagto waxa oo marka aan yani talaalka ku saabsanayn hadii qofka yani astaamo noocaas isku arko talaalka aan isku arko marka waxa fiican inuu baxo oo iska soo qaado tijaabada oo uu arko inuu wax ka qaldeynin karo marka waa mahadsan tihiin su'aasha kale ku saabsan yani talaalka ku saabsan iyo walaxyada uu talaalka uu ka kooban yahay waxa la isweydiiyey yani hadduu qofku hadii uu xalaal ama raashimada khudaarta ka sameysay waxaas talaalku ma u fiican yahay dadkaas oo kale ma qaadan karaan haa talaaladu yani talaaladan imika talaalka corona laga talaalay dhammaantood waa talaalo xalaal ah oo kosherna ah oo tusaale ahaan dadka xitaa veganka ah ee khudaarta isticmaala looma baahna inaad ka fikirtaan sababtoo ah dhammaan waa isticmaali kartaan oo way fiican yihiin talaaladaasi haddaba safety-ga talaalada koronada ku saabsan dadka badankoodu ay isweydiinayaan inkasta oo soo jeedintiinana aan kaga hadashayn laakiinse su'aal yaroo dheeraadan idin weydiinaya marka maxaan ognahay imika talaalka amaranaaga maxaynu ka ognahay oo kale imika inuu keeni karo khatar qoto dheer oo muddo dheer kadib soo bixi karto kale marka sidee baa loo baaray arrimahaas
runtii yani khataro qoto dheer oo soo bixi kara muddo dheer kadib ilaa wali yani de waxa weeyeen waxyaabo oo dhif dhif ah runtii talaalada oo dhan waxa la yiraahdaa lixda usbuuc ee ugu horeeya ayaa lagu arkaa inuu qofku khatar uu gali karo in kale cudur ee talaalka la siiyay laakiinse lixda usbuuc wixii ka baxsan de waan la socon doonaa oo waan fiirin doonaa fiilan waxa jirta qaab loola socdo oo diwaan ahaan ah oo analysis baa lagu sameynayaa falanqadeyn baa lagu sameynayaa cisbitaalada waxa yaala qaabab baa jirta loola socda oo registerka hilba oo kale waxa kale oo jirta sidoo kale yacni baaritaanada khatirtu ay sameynayaan waxa jira registrationka talaalada diwaankiisa marka xaggaasaan ka eegi karnaa haddii dad ay ka cabanayaan in tusaale ahaan oo kale in talaalkii qofka la siiyey sanada kadib oo kale qofkii wax ku soo baxeen iyo in qofkan aan la talaalin yacni ayaan isbarbar dhigi karnaa marka xaggaasaan signalka ka arki karnaa marka laakiinse in muddo dheer dheer kadib inuu qofka ay ku soo baxdo yacni khatar aad u khatar oo talaalka ku saabsan waxa weeyaan waa dhif dhif yacni macquul aad bay u yartahay haddaba talaalka ku saabsan talaalka koronada iyo uurka ruuxa dumarka uurka leh safe may u tahay inay qaadato talaalka marka ama ilmaha uurku jirka ah dhib muu u keenayaa yani hooyada ama haddii aan la talaalin oo kale marka maxaan samayn karnaa runtii yacni waxaan ognahay yacni ruuxa dumarka ahi marka ay dhowdhowdahay ay tahay oo kale yacni lix bilood toddoba bilood ama sideed bilood ama sagaal bilood marka markii la talaalay waxaanu aragnay in uu cudurka koronadu markaa haddii la talaalo ay riski ay u geli karaan markuu ilmuhu dhalan rabo oo kale marka riski yare wuu jiraa dhinacaas oo ah markaa saas darteed baa anagu waxa aanu go-aan ku gaarnay haddii ruuxa dumarka ee uurka leh marka baaritaan daaweyn ahaan ama yacni arrimo daaweynta ku saabsan la eego oo tusaale ahaan kale haddii ay khatar ugu jirto inuu ku dhaco cudurka koronada marka iyada yacni gooniban ula hadli karnaa oo aanu odhan karnaa oo kale ma kuu fiican tahay oo kale inaad talaalka qaadato iyo in kale iyo marka waa laisweydiin karaa su-aasha marka ruuxa dumarkii ay dhowdhowdahay oo kale miya la talaali karaa mise lama talaali karo laakiinse baaritaanada hadda la sameeyey oo tusaale ahaan kale ku saabsan yacni in la iibiyo markii la iibinayo talaalada yacni baaritaanadii la sameeyey ee la baaray waxaa ka mid ahaa oo kale tusaale ahaan oo kale yacni annaga macluumaadkana soo gaaray dumarka uurka leh ee noocaas ku saabsan iyo in yacni talaalku uu safety yahay mar walba baaritaano badan baa socda oo laga ogaanayo oo markaa baaritaana sa lagu ogaanayaa ruuxa dumarka leh talaalku sida uu yahay iyo sida kale marka imika Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa dumar fara badan oo uur looda talaalay ayaa xaggaa laga arkay oo AstraZeneca lagu talaalay iyo talaalada kale RNA-ga ah lagu talaalay marka waxa aanu ognahay hadda waxa ay tahay in dumarkaasi uurka lahaa markii ay dhaleen kadib ama ay dhaleen ama ilmuhu uu ka soo dhacay oo kale marka waxaan ogaanay inaan yacni maan baaritaanadaas lagama arkin waxyaabo yacni khatar ah ama safety-gooda dhib u keenaya yacni signaalo noocaas oo kale ah meesha kamay soo bixin in talaalku uu saameyn uu ku keenay lama arkin marka yacni lama garan karo dadka yacni dhalanaya iyaga ama dadka hore u dhalanaya ama yacni waxa baaritaanada la sameeyey isku mid bay ahayn dumarkii talaalka qaatay iyo dumarkii aan talaalka qaadaninba ee uurka lahaa haddii ka waran qofku imika uu yacni uu qorsheynaya inuu uur yeesho qofka dumarka ah marka maxaa odhan lahayd oo kamay qaadanaysa mise ma qaadanaysa talaalka saa u aragtaan runtii imika waxa ay u eg tahay yacni aanu noola eg tahay annaga haddii uu qof ruux dumarka reerku hadday ku guda jiraan inay uur yeeshaan oo kale oo tusaale ahaan oo kale la daaweynayo oo
oo tusaale halka hadii ruuxa dumarka lagu beeriyo ilmaha oo kale looma baahna in beeritaanka la joojiyo inta talaalka ay ka qaadanayso marka imika markii lagu sameeyay xayawaanada markaan ku tijaabinay ama unugyada jirka lagu sameeyay oo kale marka maanaan ka arkin in yaani uurku jirku uu yaani nooc kale oo kale uu xubnihiisu ay isu bedelaan kamaanaan arkin marka waxaan u aragnay inay ahayd arrin safety ah marka anaga waxa ay nala tahay in laga baqo ma jirto talaalka hadii dadku ay ruux dumarka ay ku jirto inay uur qaado oo kale ay rabto yaani talaalka in laga baqo ma hadaba talaalka safety-giisu waa arrinka maanta oo dhan laga wada hadlayo ee laga fikirayo marka sidee idin la tahay yacni maxaa oran lahaydeen oo kale xageeba ugu siibsan yacni bogga tiho alka ayaa ah meesha fiican ee laga dhageysanayo wararka marka xagee kale waxaa idin oran lahayn oo kale imika tusaale ahaan oo kale ingiriiska waxaa jirta karaari iyo bogga la yidhaha Public Health England bogga la yidhaahdo waxaa ku qoran macluumaadyo aad u fara badan oo fiican oo laga arki karo waxaa jirta baaritaano fara badan oo daaweynta ku saabsan iyo Mareykanka oo kale waxay soo saareen yacni ururka isu taga ee dhakhaatiirta waxay soo saareen arrimo fara badan oo ku saabsan riskiga koronada iyo New Journal-ka laftigiisa waxaa lagu soo qoray usbuuc iyo bar ka hor dumarka yacni uurka leh sidii loo talaalay iyo waxyaabahaas oo dhan marka way jirtaa yacni daabacyo fara badan oo baxay oo daaweynta ku saabsan ayaa jirta oo cuduradan iyo waxaan ka hadlaya marka waxaan odhan lahaa bogoga laftigood way fiican tahay in la aado oo la galo oo xaggaas laga soo akhristo marka sidoo kalena boggayagaba yacni anaga waxaan ku soo qoreynaa arrimaha aadka u muhiimka ah ee loo baahan yahay oo yacni dee luuqada finishka iyo luuqada swedishkaba ku qoran oo ah yacni xagga ka helaysaan macluumaadka dhabta ah ee aad dhageysanaysaan marka aad ba u mahadsantiin imikana waxaan u gudbaynaa dhinaca ku saabsan yacni talaaladu siday usii socdaan iyo talaalada sida ee yacni dadka loo kala siinayo oo kale iyo sida tusaahan oo kale sideebaa dadka yacni meesha looga baahan yahay kolba talaalka loo geynaya runtii waxaa jirta yacni dowladdu waxay soo saartay sharci oo kale eylada bishan shanaad imika tusaale ahaan in yacni meesha talaalka looga baahan yahay la geeyo oo waxay noqonaysaa tusaale ahaan oo kale yacni wiiga dhammaadkiisa waxaa la eegayaa xageebaha marka meelaheba Finland tusaale ahaan oo kale talaalku uu yacni kor usoo kacay cudurka koronahu uu kor usoo kacay oo la arkayaa marka hadii la arko meel uu koronahu ku batay marka talaalada waa la qaadayaa xaggaasaa la geynayaa cudurku uu ku faafay ayaa la geynayaa marka waan ognahay qorshe ayaa jirta la dejiyey sida loo geynayo talaalada meeshaas meelaha talaalada cudurku uu ku soo faafay oo kale marka waxaa jirta runtii waa talaalka modernaha ayay ku xiran tahay AstraZeneca laftigeeda waa la geynayaa oo hadii loo baahdo inkasta oo laakiinse imika AstraZeneca-ga yacni looma baahna imika lama isticmaali karaba marka laakiin moderna badan kuwa noo soo hara ayaan qaadaynaa oo aan geynaynaa meelaha looga baahan yahay tusaale ahaan oo kale marka hal mar baan saa sameynay oo aan usbuucii la soo dhaafay Finland waxaa jirtay marka area-da Bayet Hame la yiraahdo ayaa waxaa jirtay marka waxaa ku batay oo ku faafay cudurkii marka usbuucan baan geynay talaaladii oo aanu geynay xagga si aan u soo talaalno dadka yacni uu ku batay waa mahadsantiin imikana yacni labada talaal inta u dhaxaysaan ka hadlaynaa marka waxaad tiraahdeen oo kale wax dhiba ma laha haddii labada talaal ay 12 usbuuc ka bataan inta lagu qaadanayo marka ma laga soo gaabin karaa oo 12 usbuuc wax ka yar dadka ma lagu siin karaa labada talaal say idin la tahay runtii waxaan ognahay waxay tahay yacni immunolog ahaan marka la eego difaac ahaan marka la eego waxaan ognahay waxay tahay yacni haddii aad la isugu soo dhaweeyo labada talaal ma fiicna sababtoo ah talaalada RNA-ga marka la eego iyo talaalka RNA virus vector-ka marka la eego labadaba yacni waxa jirta ma fiicna saasi sababtoo ah
waxa la yiri markii talaalada la yibinay waxa la yiri 3 ilaa 4 usbuuc meelaha in loo dhaxeysiyo marka yaani baaritaanadu way iska degdegayeen degdeg ba jiray laakiin se runtii marka sababtoo ah shirkadahan daweynka sameeyay marka may eegi kareynin in yaani muddo dheer loo dhaxeysan karo laakiin imka waxaan ognahay markii aan baaritaanka sameeynay waxaan ogaanay in yaani laba talaal yaani awoodoodu wax iyo quwadoodu waxay fiicnaanaysa marka la kala durkiyo oo xoog loo kala durkiyo ayay fiicnaanaysa waqtiga laba talaal ka laakiin imka haddii ay dhacdo ay dhacdo in yaani safmarka uu aad u sii farabato oo cudurku uu sii faafo oo kale oo cudurku uu isbedbedelo oo kale oo talaaladuna ay yaani ay ilaalin fiican bixin waayaan marka waxa suurtagal marka in aan si kale u fikirno laakiinse runtii aad bay muhiim adigu guud ahaan aad bay u fiican tahay in labada talaal la kala fogeeyo oo na saddex isbuuc oo kaliya aan ku eekaan saddex isbuuc ay ka badnaadaan waad mahadsantiin marka maxaa ogtihiin marka talaalka ilmaha oo kale maxaa ka ogtihiin oran lahaydeen oo kale yacni waxaad tiraahdeen lixdan iyo lix iyo toban sannadood iyo wixii ka weyn uunbaa sheegteen hadda talaalkooda marka wixii kuwa intaa kuwii kuwa ka yarna maxaanu ka fikirayna marka runtii waxaa jirta fikir baa jira biotech Pfizer ku saabsan talaalka oo dowladda Mareykanku ay FDA-deedu ay siisay ogolaan inay iibiyaan oo Mareykanka yacni qaran ahaan berri ayaa waxay ka galayaan kulan bay ka galayaan Mareykanku marka adduunka oo dhan buu u furan yahay haddii aydana berri haynin berri yacni lixda galabnimo haddii aydana haynin wax qorsho ah taga oo daawada website-kooda ka daawada yacni 12 sano ilaa 15 sano dadka u dhaxeeya ayaa la rabaa in iyagana talaalka la siiyo ee ilmaha ah ee Mareykanka laakiin Yurubtu go'aankooda waxay gaari doonaan bisha lixaad iyaga marka bisha lixaad waqtiga go'aanka la gaari doono caruurta in la siinayo in kale 16 sano ka yar wali ma ogin marka yacni hay'adda caafimaadka nolol wanaagga TH halka ayaa iyagana yacni jira group noocaas oo iyagana ka gaari doona go'aan oo iyagana ka fikiri doona da'da la siin doono 16 sano ka yar iyo waalidku fikir noocaya bay ka qabaan inay ilmahooda ay talaalayaan iyo in kale iyo safe-ka uu yahay amaanka uu yahay iyo waxyaabahaasna fiilana waanu ka fikiri doonaa oo waanu soo jeedin doonaa arrinkaas marka waxaan ognahay yacni 12 sano ilaa 15 sano ilmaha u dhaxeeya ee marka RNA-ga lagu talaalo talaalka ah yacni iyagu wuxuu sameeyaanba difaac badan buu jirkoodu sameeyaa oo waxaad moodaaba inuu talaalka iyaga ugu fiican yahay marka loo eego dadka waaweyn midda kale waxaa jirta su'aalo badan oo ku saabsan dadka aan yacni dhalashada finishka haysanin xaggan jooga iyaga marka iyaga dadka degan wadanka ee ka shaqeeya wadanka ama imanaya fiilani xoogaaga degaya iyaga talaaladoodu say noqonayaan runtii dadka noocaas oo kalena waa la siin karaa iyagana talaalka sababtoo ah anaga dhammaanteenba way noo fiican tahay in dad fara badan la talaalo oo wadankan anaga nala degan nala jooga aad bay muhiim u tahay in la talaalo talaalka la siiyo sababta oo ah EU-do dhamina waba ka heshiisay arrinkaas in la siiyo dadka noocaasa yacni de ka hadlimayno dadka yacni booqasho ahaan turisti ahaan u imanaya kuwa ka hadlimayno haddii laakiinse qofku haddii uu muddo dheer uu ama si joogtaba uu u degan yahay wadanka yacni Finland waxa waa la siin karaa qofka marka talaalka oo talaalka uu qaadan karaa marka deegaanka uu degan yahay marka ayaa laga siinayaa talaalka waa mahadsantiin marka arin yar oo ansixin yar oo ku saabsan talaalka AstraZeneca marka runtii waxaa jira dad badan baa jira oo rabi lahaa in talaalka yacni la siiyo si dhaqso leh loo siiyo oo qorshaha talaalkaba aan sugi karayninba marka macquul ma tahay in iyaga AstraZeneca la siiyo haddii aanay sugi karaynin oo 65 sano ay ka yar yihiin tusaale ahaan oo kale su'aalahaasi waa su'aalaha runtii laga hadlayo ay tahay usbuucaan in laga wada hadlay marka su'aashan marka
runtii waxay ku saabsan tahay xitaa sharciyada in dib loo eego qodobadiisa sababtoo ah imika qaraar ahaan annaga waxaan soo jeedinay in 65 sano uun qof gaaray ama ka weyn in la siiyo yacni talaalka noocaasa marka laakiin wixii intaa ka yar runtii dee qofkaas markaa dee yacni wuxuu noqonaysaa inuu ikhtiyaar ahaantiisa marka uu qaato waxay tahay markaa caymiska daaweynta qofkaas oo kale markaa mii soo gelaya su-aalahaasi waxay yihiin su-aalaha hadhow ay noqonaysaa in dib laysu weydiiyo marka kolley waxaan idin siin doonaa warbixin kale oo muhiima marka sidaas darteed ayaa waxaa jirta imika in yacni dee annaga yacni soo jeedintii hore aanu sameynay waxaa muhiim ah marka imika lama dooran karo oo qofka 65 sano ka yar ma dooran karo waan ku soo celinayaa marka imika yacni fikirka imika jira wuxuu yahay qofku ma dooran karo ilaa iyo inta aan go-aamo kale ka gaarayno oo arrinku iska bedelayo saasaan sameynana marka waxa aad ka hadashay yacni qaabka uu cudurku uga difaacayo talaalka yacni tusaale ahaan oo kale talaalku difaaciisu sideebaa lagu qiyaasi karaa haddii aad tiraahdeen oo kale imika 90% buu ka difaacayaa cudurka marka qofku talaalku qaato maxaa ula jeedaan oo kale waxaan ula jeednaa yacni algorithm ayaa jira oo xisaab ah yacni marka la xisaabinayo waxaa la yidhaahdaa 1 minus riskiga oo 100 lagu dhuftay marka riskiga wuxuu yahay oo kale tusaale ahaan oo kale yacni qofka jirkiisa cudurka ku jira marka la eego sida talaalka yacni uu wax ugu tarayo oo kale marka adiga waa xisaab weeyaan la xisaabinayo oo qaab ayaa jirta marka adiga loo xisaabinayo dadka la talaalay iyo dadka aan la talaalin marka laysbarbar dhigo xaggaasaa laga arkayaa marka runtii waxaa lagu fahmi karaa in la sawiro oo laga shaqeeyo oo la arko oo ku saabsan yacni dadka adiga waxa arrinkan wuxuu ku saabsan yahay dadka la talaalay dadka aan la talaalin marka laysbarbar dhigo sideebaa yacni difaaca uu u muuqanaya marka maalinta dambe ayaan ka hadli doonaa runtii waa arrinkan waa arrin aad u adag xisaabta haddii la gelayo oo qofka ma garanaysaa marka laakiin si fiican baa u sharaxdeen idinku arrinka waxa kale ee jirta arrinkan ku saabsan ee kale ee tusaale ahaan haddii ay dhacdo imika tusaale ahaan oo kale haddii uu qofku ogaado in cudurka markuu koronada uu ku dhacday kadib in uu yacni markuu qofka la talaalay kadib inuu cudurka koronada uu ku dhacay oo kale maxaa markaa aan dhacayso oo kale talaalka labaad goorma la siinayaa yacni annaga waxa ay nala tahay yacni qofka yacni waa la siinayaa talaalka labaad inkastoo cudurka uu ku dhacay markaa sidii hanaba ay hore u tiri waxaa macquul noqon karta laakiinse inaanu qofka aanan siinin talaalka labaad baa laga yaabaa hadduu cudurka ku dhacay sababta oo ah waa in la ogaado cudurka ku dhacay difaac sideeya buu qofka siinayaa oo kale taa waa in la ogaadaa marka waxaa jirta runtii haddii qofku uu yacni ay dhacday intaan talaalka hore la siinin haddii xitaa uu cudurka ku dhaco wax degdegi ma jiraan oo looma baahna talaalka in la siiyo qofka marka yacni talaalka labaad waxaa la siin karaa bilo kadib ama muddo dheer kadib oo kale marka qofka marka talaalada mustaqbalkoodu waa sidee samayntooda iyo warshadayntooda marka mustaqbalkooda talaalada adduunka miyay ka dhammaan doonaan mise waxa u eeg tahay imika talaalo badan baa la samayn doonaa oo dadka ku filan imika waxaa la yidhaahdaa yacni WHO-du waxay samaysay imika inay tiri tusaale ahaan oo kale qiyaasay ku qiyaastay adduunka waxaa ku nool imika 8 milyard oo 8 bilyan oo qof marka ilaa 2024 ay ku qiyaastay in dadka oo dhan la wada talaali doono marka waxay ku xirantahay arrimo fara badan oo haddii ah ay ku xiran tahay oo haddii inta warshadaynta talaalka ay kusoo baxayaan la fara badiyo haddii fayrasku aanu isbedbedelin aanu nooc kaleba isu bedelin oo talaalku waxba ka tari waayin marka runtii su-aalahaasi waa su-aalo aada u adag oo ay tahay in laysweydiiyo
sababtoo ah qofkii markaan ka fikirayna talaalada in lagu bilaabo dadka in lagu talaalo oo koronada laga talaalo yaani marka waxaan ka hadlaynaa waxa taa adduunweynaha oo dhan iyo simanaanta dadka wadamada si u siman yihiin ayaan ka hadlaynaa marka imka saaru aragtay imka saaru aragtaan ba Afrika waxa jirta wadamo aan xitaa wali lagu bilaabin ba in la talaalo oo wixii hadiid ahaan loogu soo diro uun hela oo marka een afartan iyo saddex wadano Afrikada ka mid ah hal talaal ba jirta oo nooc kale hal talaal oo kaliya la siiya oo marka halka nooc oo kaliya marka shaqo badan baa ino taala imika intii aynu gaari lahayn in adduunka oo dhan dadweynihiisa la wada talaalo talaalka ay helaan marka runtii waxa jirta sidoo kalena yacni waxaan u maleynayaa kolay in sanad walba ama sanad dhaafba dadka loo xoojiyo talaalka oo talaalka la siiyo eegta marka macnaheedu waxay tahay kolay warshadeynta ama soo saaritaanka talaalku waa inuu farabato ween warshado badan ay jiraan oo talaalada soo saaraya marka waxyaabo farabadan baynu ka hadlaynay oo ku saabsan license ay warshadaha sameynaya ama dadka sameynaya meel in la sii daayaaba oo shirkado farabadan oo kala duwani ay sameeyaan talaalka miya marka taasi waa talaabo laga fikiri doono mustaqbalka yaani in warshado fara badan la dhiso oo talaalada ay sameeyaan oo la eegona sidoo kalena yaani sa talaalada lagu keenayo iyo in la sameeyo meel qabow oo lagu keydiyo ama lagu keen lagu soo qaado talaalka meel qabow ha sax hadaba een hadana qaybta ugu dambeysa ee gudagalayna ku saabsan een shahaadada talaalka koronada xaguu maraya imka isagu runtii talaal shahaadada talaalka koronada in aanu sameyno waanu ku guda jirnaa imika fiilan waxa noqon doontaa waxa lagu qori doonaa bogga la dhaha Omakanta yaani adeega Omakanta bista fi ayaa lagu qori doonaa oo meesha marka hore macluumaadka qofku uu ku jira ay tahay marka imika bisha dhamaadkeeda waxa imanaysa yaani een qaran ahaan shahaada ah waa imanaysa bisha todobaadna waxa imanaysa shahaado Yurubta oo dhan ah oo qofku uu leeyahay shahaado waddanka dhexdiisa shahaado Yurubta oo dhan ah marka shahaadadaasi waxa ay noqonaysaa tusaale ahaan oo kale shahaadadu waxa ay noqonaysaa dadka talaalka la siiyay dadka shahaadada Yurubta markay qaadanayaan waxa ku qornaan doonta oo kale in qofku cudurku uu ku dhacay waxa shahaadada ku qornaan doonta in uu isa soo baaray oo baaritaankii uu tagay ku qornaanaysa marka runtii shahaadooyinkaasi waxay noqonayaan shahaado bilaa lacag ah oo ku jira meesha kantada kanta bistefi meesha marka qofka uu soo print garayn kara uu soo koobiyeyn kara ama haduu doonana telefoonkiisa ayuu qofka ka tusi karaa oo uu tusi karaa kolba meesha uu isticmaalayo marka haddii taasi ay bisha shanaad imika ay soo baxdo shahaadadaasi kolay muddo qaadanaysaa inta qof waliba yacni uu helo shahaadada yacni dadkiina imika la talaalay oo kale yacni waxaa laga yaabaa inayna markiiba idinan ka arkin meesha laakiinse wax degdegi ma jiraan iska suga waqti siiya yacni waa lagu soo qori doonaa oo shahaadada xaggaa waa ka heli doontaan marka ilaa weli waxaa sidoo kale shaki nagaga jira yacni xageeba maxaa lagu isticmaali doonaa shahaadada oo kale ayaa la isweydiinayaa sababtoo ah imika shahaadadan qaranka ah aanu ka hadlayno imika runtii weli yacni looma qorsheynin oo kale yacni maxaa sidee loo isticmaali doonaa marka iyo qaabka loo isticmaalayo kamana fikirin marka shahaadadan kale ee EU-dana ulajeedadeedu waxay tahay oo kale in loo isticmaalo safarada oo kale iyada marka yacni laakiin wadan kastaaba isagaa go'aaminaya qaabka yacni loo isticmaali doono shahaadada iyo sida wadanka lagu soo gali doono wadan kasta isagaa go'aankiisa gaaraya sida lagu soo galayo wadanka marka waxaan oo dhan waxay cadayn doonaan bisha lixaad ama samarka ay cadayn doonaan marka shahaadooyinkuna way soo shaac bixi doonaan marka wax degdeg ma jiraan oo looma baahna inay isla markii soo print garaysaan waxa u eegtahay in marka hore socod fiican iyo tagnid fiican ay noo socoto marka sax idinka miyey jirtaa wax kale oo dheeraad oo aad doonaysaan inaad dadka maqashiisaan oo soo kordhisaan imika oo kale
may run ahaanti yani de ma jirto waxaan leeyahay oo kale yani adkaysta weli yani arrinkan inamu dhaafin inkastoo qof kasta hal talaal uu helay ama laba talaal uu helayo oo kale ina suugtaan bay tahay yani hal talaal waa ina suugtaan oo adkaysataan marka waa gabagabada waa inta ina dhameystirin waxaan xasuusinayaa marka in yani talaalka yani way socotaa yani soo jeedintan corona webinarka waa 27 bisha shanaad waa maalin khamiis ayaa marka labaadna soo jeedintan waana saacadda waa 5:00 galabnimo ayaa noqon doonta yani soo jeedinta dambe dhamaantiinba daawashayaasha waa fahansan waa mahadsantihiin waxaan leeyahay sidoo kalena yani summer wanaagsan